xildhibaan maxamed xaaji cabdiraxmaan oo ka mid a golaha odayaasha ee guurtida ee somalilan ayaa raaligelin ka bixiyey buug muddooyinkii u dambeeyey buug ka dhaliyey somalilan oo uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta cabdiraxmaan guri barwaaqo. Buuggaasi oo qaybo ka mid a ay dhibsadeen haweenka ku dhaqan koonfurta magaalada Hargeysa, waxaan u xildhibaanku ka digay in arrinta buuggaasi la siyaasadeeyo, isagoo wasiirka qoray buugganina ugu baaqay inuu buuggiisa dib u eego. Runtii waan ka raali gelinaa, midna wasiirka oo qoraaga ah buugga ayaan leenahay. Waxa weeye, haddii tabasha timi oo buuggii wax ka soo noqdeen oo dee shacbigii dareen badan iyo hadal hay fara badani ka soo noqotay, waxaan kula talinaynaa isagana inuu faafreem dambe ku sameeyo buuggii, oo qodobkaasina uu muhiim yahay. Wixii laga cawday dee haddaan wixii dib loo eegin, wixii hale ku sii jiro dee arrinkii wixii waa wax taagan bay noqonaysaa. Marka in raalligelintii la raaciyo ficil oo wixiina wax laga bedelo ayaan isagana usoo jeedinaynaa. Qodobka labaad, qolada mashruuca ka dhiganaysa ee ganacsiga ka baacmishiraysayna jaanriyo saaxiibkeena war baan ihi, dee waxa weeyaan hadduu dhaqan isaga laftiisu ku hadlayo talaynu bixiyaabay ahayde inuu aflagaado dambe galo oo yidhahdo ceeb baa gurigaaga taalla, dee isaga laftiisa ceeb bay ku ahayd. Waxaan aaminsanahay inay munaafaqad un tahay oo wixii ilaahay kitaabkiisa ku sheegay ay tahay in lasii huriyo wax la boonbooniya. Yaa runtii uma wanaagsana ifiyo aakhira toona. Marka kuwaana intaasaan odhanayaa, gabagabadii kelmad kaftana ayaan raacinayaa oo qolooyin aanu kaftanay berigii dowladdu dhalanayeen ayaa waxaa la yidhi qolooyinkaas cabd muse la yidhaha reerkani qolada wax qorqata, in badan bay dowladaha wax ka qorayeen, in badan bay miidiyaa wax ka yidhaahdeen. War maanta dowladda idinkaa qabsanaya maxaa yeeli doontaa, wixii waa laydin hayaaye baa layidhi. Marka qolada aanu kaftanay waxaan ku wadhi warbahasha hadee intaa kursigaa cayda lehe ninkii ka degayna maanta cay looma hayo, laakiin nin kastoo ku fadhiya xagxagashadu way jiraysaa. Haddiise laga maarmi waayo reernimo aa soo qaadeen, bahasha cid baa dulqaad u leh oo u adkaysta sacad musaa qolada makaayilka iyo reer samatarka soo maraya. Yaa marka kolley dee qoladii siyaasiinta ee buunbuuninaya meelaha imika dabada ka riixaya ee arrinkaa kicinaya ee hablihiina dhufayska ka soo dhigtayna, waxaan aaminsanahay in sallaas madaxweynaha lagu weerarayo iyadana ay tahay intaana intaasaan ka odhanayaa. Waxaan aaminsanahay in dhaliil loo waayay siiraayo uun dabeetna in loo waayay uun musabixiyo madaxweynaha, in dhaliil baa looga dhigayo uuno ninkana halkaasi laan looga fuulo uun. Xildhibaan waxaad moodaa arrinta buuggu inay soo noqnoqotay, markaa arrintana si siyaasiyiintu ay ugu jiraan, maxaad madaxdii dhaqanka arrintaad ugu eeg weydeen, maadaama arrin dhaqan iyo arrimahaa la xidhiidhay tabadatay oo salaadiintii iyo inaad baal marteen baa la leeyahay? Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Dee kolley waajibku marka dhaqan laga hadlo ama taariikha la hayaa, had iyo jeer waxaynu soo marnay taariikho fara badan oo ama gabayo laysu tirin jiray oo reeruhu isu tirin jireen ha noqoto ama meelo badan ha soo noqoto, waxaan aaminsanahay haddii gogashaasi dee timaado oo la ballaariyo ballaarato, dee waxaba imanaysa in waxyaabo kale oon iminka jirinba deecdii laysku soo saaro oo la muniyo. Laakiin waxaan doorbidaynaa in arrintu intaanay dee sii ballaarno dhaqan iyo waxgelinoonay meel tegin, in halkeeda lagu qabto. Mar hadday intan tahay raalligelinna dee wasiirkuna uu bixiyey, dee raalligelinna aan ka bixinno oo arrinkaa halkaa ku koobno. Badri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Aerial, Hargeysa.